hadiis waxaan rabaa saddex niman nahay waana soo wakiishteen in tolki aan la hadalnaan rabnaa imakiin kuwa weynaa magacyadooda iyo telefoonadooda haddaan helayna waxaan dahnay bal intaan war hordha aan iska sii horumarino saasaan idiin soo wacnay haddaba ilaahay idmaayo waxaa inka rabnaa haddii alla idmaayo waxaa inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idiin sheegaa waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul haweeye waa in kaga tagaynaa koonfurta soomaaliya ha nooga daba imaanina saaxiib daawade halkan waa galka wararka waxaad ku soo dhawaataa warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doonno xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey gudaha waddanka soomaaliya kooxda al-shabaab oo jab xooggan wajahaysa ayaa waxa ay dowladda federaalka soomaaliya ka dalbatay wadahadal iyo sidoo kaleba wada xaajood kadib markii uu soo gaaray kooxda jabkii ugu xumaa abitan iyo aasaaskoodii warar dheeraada ayuunu idiinna odayaal dhaqameed ayay soo wakiisheen oo gaaraya ilaa iyo saddex oday waxa ay u soo wakiisheen in lagala hadlo dowladda soomaaliya siiba dagaalka iminka ku wajahan ee laga abaabulayo gudaha gobolka shabeelaha dhexe dowlad goboleedka hirshabeelle warar dheeraad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa kooxda al-shabaab waxa ay wacad ku mareen inay isaga baxayaan guud ahaan gobolka shabeelaha dhexe deegaanada ku yaalla oo ay degto beesha abgaal waxa ayna tibaaxeen in dagaaladooda ay ka bilaabayaan koonfurta soomaaliya halkaasna ay tegayaan beesha abgaal ayay ka codsadeen kooxdu in aanan looga daba imaan deegaanadaas ku yaalla koonfurta deegaanka abgaal u degana waxa ay tibaaxeen inay isaga ruuqaansanayaan xoga macluumaad sax ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa odayaashan ay soo direen amaba ay soo wakiisheen ayaynu sidoo kale saaxiibayaal codad sir ah oo laga qaaday barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa maxaa looga jawaabay codsigii ka yimid odayaal ka socday kooxda al-shabaab xog ayaynu sidoo kale idinkageennaa dhinaca iyo dowladda warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa niza iyo haram cadna waxay fuliyeen howlgal culus xubnaha al-shabaab ah ayaa lagu dilay howlgalkan magaalada muqdisho caasimada soomaaliya qaraxiyo culus ayaa ku soo wajahan booliiska iyo hay-adda niza ciidamadeeda ayaana heegan la gelinaya warar dheeraad ayaynu idiinna sidoo kale waxaa kala shaki xoog leh uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalada lagu wiiqaya awoodda kooxda al-shabaab gobolka hiiraan waxaa ishaaya jeesow sambaloolshe iyo sidoo kaleba cali jeeti guddoomiyaha gobolka haddaba khilaafka curtay iyo siday wax u jiraan ayaynu barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa jeesow waxa uu jawaab kulul ka bixiyey beegsi jeyte uu ku sameeyey beeshiisa waa daawan doontaan daawaday saaxiib soo dhowow muuqaalkan lagsaar siina sheergaray markaana waxaad ku soo dhawaataa faaqidaadda qodobadaas aynu ku bilownay maxaa looga jawaabay codsigii ka yimid odayaal ka socday kooxda al-shabaab sida ay ila wareediyo xogogaal ah inoo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee hogaaminaya gulufka dagaal ee ku wajahan deegaanada ay al-shabaab ka joogaan gobolka shabeelaha dhexe ayaa diiday inay aqbalaan waanwaan ee odayaal deegaanka kasoo markaasiba wadeen dhinaca iyo al-shabaab saddex oday oo sheegay in ay erge ka yihiin kooxda al-shabaab ayaa la soo xiriiray mas-uuliyiinta waxayna caddeeyeen in qorshaha al-shabaab uu yahay inay isaga baxaan dhulka ay degaan beelaha hawiye isla markaana ay beesha ka codsanayaan in gobollada kale ee koonfurta dalka aysan uga daba imaan xogta aan helnay waxay caddeynaysaa in saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan degmada cadalle oo codsigan uu ku socday ay ku gacansareen dalabka odayaasha waxaana cadalle laysugu keenay ugu yaraan 200 oo gaadiid dagaal ah iyo ciidan aad u badan oo hubaysan sida qorshe uu yahay waxaa maalmaha soo socda gobolka shabeelaha dhexe ka bilaaban doona guluf dagaal oo saf ballaaran ah kaas oo cagta lagu marinayo deegaanada ay al-shabaab joogaan saraakiishu waxay noo sheegeen in la dejiyo qorshe la doonayo in lagu soo afjaro dagaalyahanada kooxdaas ka joogta gudaha gobolka shabeelaha dhexe
wararku waxay intaasii ku darayaan markii Al-Shabaab laga sifeeyo gobolka Shabeelaha Dhexe in ciidanka loo jiheyn doono dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah goobaha ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Kooxda Al-Shabaab oo cabsi iyo culays badan kala kulmaysa duulaanka uga soo wajahan Shabeelaha Dhexe ayaa soo dirtay odayaashan codsigoodu la diiday, kuwaas oo sheegay in ay ku sugan yihiin deegaan u dhow degmada uu abaabulka ka socda ee Cadale. Waxaana ay saddex nin oo lasoo wakiishay inaan wada hadal furanno ayaan rabnaa. Waxaan helnay magacyada iyo taleefoonada ragga hogaaminaya ciidanka xamar ka soo duulay. Marka fariin ayaan idinkaga wadnaa Al-Shabaab, ayyuri odaygan ay Al-Shabaab soo wakiisheen, amaba odaygan oo mas-uulka ahaa sidoo kale saddex oday oo isagu ku jiro oo Al-Shabaab ay u soo wakiisheen wada hadallada ciidamada ku sugan degmada Cadale. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay ka soo ballan qaadeen inay dhulka hawiyay isaga baxayaan, balse meesha amaba beesha ay ka rabaan in koonfurta Soomaaliya aysan uga daba tegin oo ammaan ay ka helaan. Yaana isku baabiin, waxaan nahay rag ahluddiina, waxaan nahay rag tola, yaana isku baabiin, nimankii sidaas ayayna soo dheen. Waxaad tihiin walaalaheen, waxaa rabtiin wata, dowladda rabtiinna wata, dhulkan haddaa na dhibsateen waan idinkaga tegaynaa, koonfur ayaa aadaynaa ee hanooga daba imaanina, ayuu odaygan hadalkiisa ku sii daray. Idaacadda Kulmiye oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaalla Muqdisho ayaana warkan markii ugu horreysay sii dusisay. Codka odaygan ayaana lagu baahiyay baraha ay bulshada ku xiriirto ee internetka. Dhanka kalena, daawadayaal saaxiibayaal, aynu abaarne hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo haram cad oo booliis ah ayaa fuliyay howlgal culus iyo xubnaha Al-Shabaab ah ayayna ku dileen. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada NISA iyo kuwa haramcad ka sameeyeen tuulooyin u dhow deegaanka Basra ee wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Ciidamada kala duwan ee dowladda iyo dagaalyahanna ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa halkaasi ku dhex maray dagaal kooban kadib markii ay ciidamadu weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada haramcad oo ka hadlay howlgalkan ayaa sheegay in lagu dilay sagaal xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo sida ay sheegeen ahaa ujeedka howlgalka. Jimcihii ayaa ahayd markii ciidamada dowladda oo taageero ka helaya dadka deegaanka ay howlgallo ballaaran kula wareegeen deegaanka Basra iyo tuulooyin hoostaga. Ujeedka howlgalka ay ciidamadu ku qabsadeen Basra iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo dhaqaajin lahaa mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowaar, taasi oo u istaagtay sababo amni kadib markii cabsi laga muujiyey in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan dadka dhismaha wadada oo markaasiba wada oo isugu jira Soomaalida iyo Turkishka. Wuxuuna hadda dhismaha wadada markaasiba joogaa degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in howlgallada ay sii socon doonaan inta laga xoreynayo Al-Shabaab dalka, iyada oo dhalinyarada ku jira mar kale dowladdu ugu baaqday inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka. Si kastaba ha noqotee, waxaa muddooyinkii dambe dalka ka socday kacdoonka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo, isla markaana kooxda looga qabsaday deegaano dhowr ah oo markii hore ay iyagu gacanta ku hayeen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal saaxiibayaal, khilaafka soo kala dhex galay dadka mas-uuliyiinta ah ee hogaaminaya dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, xildhibaan Jeso ayaa jawaab kulul ka bixiyay Baagsi Jeyte gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku sameeyay beeshiisa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeso ayaa si kulul uga hadlay Baagsi, uu sheegay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan kula kacay beesha uu ka soo jeedo kadib qaraxyadii dhowaan gelgelay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
جيسو ويا شيغي ان قدومية جايته وعيدا مبادان دول ديغي بونددا ليق لقاتو اسلام مركان وامري ان قفكا ريار قرحسين اي قده مقالة دو سو قدب يسيقار اللولا دقمو سيدو شيغي عدي سو قدوبتا اي ريار قرحسين ويجيغا حالاقا على مديا يجري سيدا اللي ايقو يري قدومية هايري او بوليسكي ماشا جوغا يا شيغي ومسؤولية حمو او انكو هابونين دادك رير قرحسين ايو يري رير ايران دباتة دا وي ودا ساميسي قويس ان لغاد دمان ملاحا دادك رير قرحسين ايا او قبادنا دمشادا مارك الهي هالغا باقو ارين تاس واكلا قيبين امد دا سوماليات سيدا وكلا وحاو شيغي إن لبادة غاري إيه قرحة كررنايين إيسان كسو قدبين دانكا بونددا حسايشي بابور كيس الدحاد أو كقدبي أيادا أو لحبادين أيو أو كقدبي قدومي هادية ساكي إيدامادا آد صودا ديسي إيه هايد إيدامو آد كو حميني سيداد كرير قرحسين واقالت إيه مسوليات حمو وحا كربنا هادية إيه جرتو إن آدرالي قرين شعبكا كسيسو labada dhinacba dadka adiga gudoomiye u ah xildhibaan Jeso ayaa ku eedeeyay gudoomiye Jayte in uu eekaday gudoomiye degmo isaga oo ah heer gobol taasi oo ku tilmaamay arin aad looga xumaado maadaama gudoomiye degmada uu joogo gudana daawadiyal saaxiibyal waxa inaga inta warkii kala socoteen galka wararka tan iyo barnaamijka nakiisa kale nabadgalyo